waraysigan oo telefishinka Star la yeeshay la taliyaha arimaha dibadda ee gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Faadume Siciid Ibraahin ayaa waxa laga wareystay halgankii nolosheeda taariikhdii halgankii asanam duruufii siyaasadeed ee ay soo martay arimo kale oo xiiso badan een waxaan ku dhashay miyiga ood weyne een maxuu aha wali geed hoosti admaashi ugu horeysay waligay in aan ku arkaba dagaal waxa la soo fusheeyay een diyaaradii Ethiopia dadna waligaa hadda filin aan ka daawado mooyaan laakiin cimrigay anigoona arkin diyaarad wax fusheysa diyaanu yar leexano dhanka siyaasadda adigu iyada awalba markii hore la yiraahdo haweenku markii siyaasadda galaan ama xilalka la magacaabayo xawi kuba yiri markooda hore haddana adigu shakhsiyan faado ma ahan xilmaad go'aansatay inaad dhanka siyaasadda u baydho ahay duruufuhu runtii maxaa had waxay ahaayeen dowladdii muxuu ahaa siilaayo tana afu xuba buu igu yiriba xilsi waqtiga jaamacadda ama asxaam kusoo wareeji wanaag kusoo wareeji haddii kale way doorashooyinkan dib u dhac ku yimid xisbiga mucaaradka madaxweynaha laftirkiisa isagoo hadlay wuxuu sheegay in asxaabta mucaaradku ay sabab u yihiin doorashadii dib u dhacday xisbiga wadani ma komishinka doorashooyinka oo dhan xubnaha uu saluugsan yahay mise qaar ka mid ah baa saluugsantay inuu madaxweynuhu waxa weeyaan maaha xisbi maanta isagu waxa weeyaan madaxweynihii dalka Soomaaliland tan la yiraahdo dagaal baa socda hor dagaalka socda waa maxay dee meel la meel aan ka maqlayna ma jirto baan I remember maalin fiidkii baan idin waraadhay baa la yiraahdo ilaa cadiba la duqay radio Hargeysa maxaa san doonay radiogii waan doonay waan way maalintaasa anigu aan maxahayd aan yara xaqiiqsanay wareysigan oo dhammaystiran kala socod telefishinka Star habeennimadu Arbacadu soo galayso 10:00 fiidnimo saacadda geeska Afrikada bari